Mr. President, I hope you will take this question in the spirit in which it's asked. First of all, I regret that I not speak Arabic. Do you speak any English at all? كافي قاعد دنك مديك بو كاهي قاعد سو كافي ما يزدد I have coffee وايو امريكان كو واحد جعلين كافي قاعد That's true and this American likes coffee وحاو كوري مدن مدى حويني سوالا ياندوني دنك اكو ساسنين انكو يديو وحاو كوري اقوه ريوان كافي محايا ليكو ما هادلي كار عربي سوالا شايدونو وحاي تهي ما يقولا هادلي كارتا لغادة انجريسي انوان كافي محايا محايا ليكو ما هادلانو لغادة انجريسي intan awoodo ayun ban ka fahmaanugu well would you speak some english for me anything you choose wuxuu yiri ma igula hadli karaysaa intii aad ka taqaanow ingiriisiga intay doontaa ha noqotee luqadeenu waa arabi my language is arabic i understand وحوها مدحوينها عراق إسادام حسين مت سوفي عنو يقانا لغة إنجريسيغا مرر بضانا وحوكولا هضلي صحافة أجنبيغا لكن مدحوينها إسادام إنو كو هضلو لغة إنجريسيغا وحوكو ديدي أسبابا فربضان محايالي كو هضلقا لغة إنجريسيغو وحو أركي نوع كميدا قميستها مادام إيساهيين مريكنكا وحاكلو أركي إن لا يصيو لغة عربيغا تاسو لغديس أصلغا دولدها قميسيغو ماركي ربان دل إني قميستان وحيكو قصبان إن أي لغدو تكو هادلان سيديكا دعضيبا دلك جزائر أمبا الجيريا تاسو قميستي فرنسيسكو سيدو كالي تاسو كدعضي ودنك مروكو أو يدنا وقميستي فرنسيسكو إيو دلك إسبانشكو وحيني كميتهاي نوع كميدا دقندوميسكا سادامنا أرنكا سيئادة أيو أوغا وايو ومدحويني إيري والبا أوكا صباحا وهو حساب سينيهي وحانا إذيرا تصيدونا موقالير أو كوبان أو سادام حسين وكو هادليو لغة إنجريسيغا تاسوينا تصيسا مركيو ترجماجيسو يرخال دمي إن أو سادام توسيي تاسينا وحي عدينيسا إن آنو سادام حسين آني أقوانتر كهين لغة إنجريسيغا ee uu si fiican u yaqaano Saddam ayaa u saxaya turjumaagiisi luqadda Ingiriisiga you know if you call them guests by force or against their will feel the burden that the situation is imposing upon them mahatri masi awood le is their will say the baqs raghabat baqs raghabat against their will his excellency underlined my description of their being guests against their will rather than sida ogeed ma aha mar walba sida iyaga raali gelinaysa inaan nagu u dhaqanno which is taasina waxeed markii uu ciidanka Iraq uu galay wadanka Kuwait 1990-kii waxaanu ahaa saxafi weydiinaya Saddam Hussein xaaladda dad uu Saddam Hussein oo haysto ajnabiya inta aanu Mareykanka soo gelin dagaalka waa goor turjumaaga Saddam Hussein uu turjumay saxafiga waxaanu adeegsaday kelmad qasaba anbaawood laakiin Saddam Hussein ayaa hadalkii u saxay una toosiyay waxaan ahayd erey ka duwan sida uu sheegay mutarjimku taasina waxay cadeynaysaa Saddam Hussein inuu ahaa nin aad u yaqaana luqadda Ingiriisiga balse aan jaalaysan inuu ku hadlo luqadda maadaama uu yahay nin Carab ah wuxuu ilaashanay dhaqankiisa waxaanu ku qasbay saxafiyinta in uu kula hadlo luqadiisa Carabiga aanu ka yeelin iyaga marnaba in ay sidee rabaan uu ula hadlo Saddam Hussein wuxuu ahaa nin aragti dheer wuxuu ogaa gumeysiga reer galbeedka waanu u feejignaa marnaba janis musin iyaga oo dhinac walba ka weeraray allah u naxariiste madaxweynihii hore ee dalka iraq saddam hussein fadlan daawadayaasheeda hadii aad barnaamijkan ka hesheen nagula wadaag commentiga hana naga ilaawina like iyo share taba
waxay noo tahay dhiirigelin. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyada iyagoo taxanaa. Haddii ay carabo dhan isku yimaadaan oo ay raali ka noqdaan joogitaanka Israa'iil iyo kala qaybinta Falastiin, anigu lama geli doono heshiiskaas. dagaalkii Beerusheba iyo badaaxi Falastiin markhaati ka noqda, maxaa yeelay awlaadiinu kuwii tegey ee rabay inay dalkooga daafacdaan ee geesinimada muujiyey in yaro ka mida mooye kuwii kale may soo noqon, waxaanay dhammaantood ku shahiideen dhulka Falastiin ee barakaysan. ciidankuna dhoolatis ayuu samaynayey. hadalka uu yidhaahdana waa uu kaga dhabaynayey. hadalladiisuna waxay u dhigmayeen sidii rasaasta dilaaga oo kale. waxa uu diiday in boqor loogu yeedho, waxaanu naftiisa ka soo qaaday sidii muwaadin shacbi caadiya. anigu waxaan ahay mid idinka idiraacsan, dhankaad ii jeedisaanna waan u jeedsamayaa, taladiinana waan u hoggaansamayaa. haddii ay dadka qaar ay danaynayaan ama ay mansabka iyo boqortooyada iyo kursiga ay wax weyn u haystaan, wallaahi baanu aniga kursigani wax weyn ka ahayn agtayda. idinka dantiinoo keliyan ka shaqaynaya iyo wax kasto u qalantaan inaad heshaan. gaar ahaan Faysal waxa uu ka fogaaday nolosha macaankeedii oo dhan markii uu qabtay xilka. manuu ahayn mid jecel in la maamuuso amase dadku ay faaniyaan. manuu jeclaan jirin ilaalo badan inay daba socdaan. waxaa kale uu ka heli jiray inuu ku ugaadhsado galaydhka, laakiin noloshiisa maalmihii ugu dambaysay ugaadhsiga galaydhka uu ku ugaadhsanayay wuu iska joojiyey. waxaanu iska cuni jiray cuntada caadiga hadduu ka helo iyo haddaanu ka helinba. dharka uu xidhan jirayna waxay la mid ahaayeen kuwa dadka caadiga. labiska uu ka heli jiray inuu ku labistaanaa wakhtiga la taagnaa waxay ahaayeen qaar aad u jaban, iskamana weynayn jirin dadka kale. dariiqidana waxa uu ku mari jiray isagoo bilaa ilaala ah. marka uu gaadhigiisa raacayana sida madaxda oo kale xagga dambe ma fadhiisan jirin, laakiinse wuxuu fadhiisan jiray kursiga darawalka agtiisa sida uu aabihiiba samayn jiray. hanjabaadihiisii kuwa ilaa hadda la ilaawo maaha. 18 Oktoobar 1937 wuxuu amray in laga joojiyo shidaalka Maraykanka iyo Holland, kuwaasi oo soo hubeeyey cadowga Israa'iil dagaalkii Masar. wakhtigana dharbaaxadii kululeed ee Maraykanka ku dhacday waxay ku kaliftay inay baabuurtooda waddooyinka dhexdiisa ay ku jiidaan fardo, qaarkoodna ay gacmaha ula tagaanba, taasi oo bahdil weyn ku riday dibna ugu celisay casrigii dhagaxaanta. waxaanu ku kalifay inay isticmaalaan fardaha, taasi oo dhabarjab weyn ku noqotay Maraykanka shidaalkii uu ka joojiyey boqor Faysal awgii. waxa uu ku yidhi gooruu booqasho ugu yimi wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku ee magaciisu ahaa Henry Kissinger, goortaasi oo kula kulmay boqor Faysal magaalada Jidda sannadkii 1937, isagoo doonayay inuu kala hadlo arrimo ku saabsan shidaalka. kadibna waxa uu doonay inuu hadal u furo. waxaanu ku yidhi diyaaradaydu waxay u dhaqaaqi laadahay shidaal la'aan awgeed, boqortooyadaadu ma noogu amri kartaa inay shidaal na siiyaan, aniguna waxaan diyaar u ahay qiimo kasta inaan dhiibo. sidaasaanu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Kissinger ee dalka Maraykanka. kumuu qoslin boqorku, laakiin madaxiisu kor u qaaday. waxaanu ku yidhi anigu waxaan ahay qof aad u weyn oo da'ah, waxaanan hamiga ku hayaa intaanan dhiman ka hor inaan 2 ragcadood ku soo tukado Masjidul Aqsa. waa intaanay tayada noqone. markaa adiguna riyadaydaasi inay ii rimowdo ma igu garab gelisaa? haddii aad halkaa ku sugan tihiin iminka, yaa dhahayaa carabtu waxay ogolaadeen go'aamadii qaramada midoobay, annagoo weliba ku gacan seedhi karnaa oo bahdili karnaa. maxaa yeelay anaguna walaalahayow, haddii aan ogolaanno go'aamada qaramada midoobay waxay ka dhigan tahay inaan aqoonsanay dowlad yuhuuda, maxaa yeelay qaramada midoobay ayaa iyaga aqoonsan. waxaa sidaa yidhi allah u naxariistay boqor Faysal oo ahaa boqorkii dalka Sacuudiga, kaasoo bahdilaad weyn u geystay Maraykanka iyo xulafadiisa, aadna uga soo horjeeday qabsashada ay yuhuuddu haysato dhulka Falastiin. dadaal badan iyo juhdiba ku bixiyey sidii looga hortegi lahaa fiditaanka ay isku fidinayso yuhuuddu dhulka Falastiin. waxa uu ahaa geesi aan gabasho lahayn boqor Faysal, ilaahay u naxariistee.